gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ayuu cid injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar maalmo kooban qaato ugu magnaa waddanka dibaddiisa. Gudoomiyaha oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkani maalmaha kooban qaatay iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka, isaguna uu tilmaamay in waddanku haatan marayo xaalad cakinan oo dhanka siyaasadda. Waxaana gudoomiye Faysal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ayuu cid uu sheegay in maalinta Sabtida ay kulan wada yeelan doonaan hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka waa cid iyo wadani, kaasi oo ay ka soo saari doonaan qaraar iyo sidoo kale go'aamo una soo bandhigi doonaan shacabka guud ahaanba dalka. Dee maanta war badan idin siin maayo, dalka maanta hawlku marayo marxalad aanan islahayn weligii yaalihiin dalku uu mari doonaa ayuu maanta dalku maraya. Gudihii dibadba warwarweyn baa dadka umadeena haysta shacbigeeni. Allah insha allahu tacaala sabtida inaan labada xisbi aanu wada fadhiisano, xaalada dalku marayo inaanu go'aamo ka soo saarno xog taanu hayno aan la wadaagnaan jecel ishaalo shacabi weynaa reer Somaliland. Marka maanta intaas baan aan isku dhammaysanaynaa. Sabtina insha allahu tacaala aanu qaraar labada xisbi waxaan labada fulineed ashiraan xisbigu waa arrimaha gudaha iyo dibadda, dhaqaalaha, nabadgelyada wadanku halku marayo. Maanta aanu insha allahu tacaala aanu ka soo saari doonaa go'aamo aan jecelahay inaan ummadayda baraarujino, aanu update gareyno halku dalku marayo ayaan shaacnay. Markaana saasi aan ka dhigan doonaa insha allahu tacaala waa inoo sabtida insha allah. Sumaan Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.